maamulka dawladda hoose ee degmada Ciirgaabo oo muddooyinkii u dambeeyayba wadooyin casri ah ka hirgelinaya gudaha magaalada Ciirgaabo iyo xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta waxay wada laamiye mariyeen suuqa weyn ee Stair 7 oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Ciirgaabo. Injineer Cabdiraxmaan Cismaan oo injineerka wadadani gacanta ku haya ayaa waxa uu ka warbixiyay maraacilkii kala duwanaa ee wadadani soo martay. Mid ka mid ah wadooyinkii aad wadadaas ku baxday sanadkan 2023-da oo ahayna 3 kiiloomitir dhisi doonto saddexdii qayb ka mid ah bujirka oo ah oo hadda maanta labaad aan ku jirno waxaan hadhayaa anigu 1 kiiloomitir oo kale hadhaya 1 kiiloomitir hadda rasa loo dhisayaa oo qorshayaasha ay doon doonto ee hirgelinta sanadka ee Ciirgaabo oo horumar weyn ka wada dawladda hoose ee meesha ka joogta marka ay u fulisaa ma aha meel dhan inta la bixiyo ay iskaga tagto marka wadana wada halbowlaha waa suuqii magaalada waa meel magaalada meesha ay ka bilaabatay meel ka mid ah marka meeshan dadku waxay noqon doontaa meel halbowlaha dadka ay si fiican uga ganacsataan bulshada wadooyinka loo sameynayo iyaguna inay wadada qaybteeda quruxda ahayd ay raaciyaan hadday tahay guryahooda hagaajistaan oo istanbarkii rinjiga ku hagaajiyeen wixii jibis ku xidhanaya hadday tahay wixii marmar dhigaya hadday tahay wixii dhulka dheeraya dawladda hoose oo intoodii way qabatay intii bulshada aadhin Cadnan Cabdirashid Cali telefishanka caalamiga ee CBA TV Ciirgaabo. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121